deganada Puntland waxaa soo galay shidaal xabag leh oo baabuurti ku sababay inay fariistaan isla markaasna ay buux dhaafiyaan meelaha baabuurta lagu sameeyo waxaana jirta in xilligan darawalintii ay garan waayeen waxay sameeyaan maadaama shidaalkii la keenay magaalada uu noqday mid xun oo baabuurti ka dhigay rajagab qaar ka mid ah darawaliinta oo la hadlay Radio Garowa ayaa sheegay in ay arrintan dawladdu aysan waxba ka qaban oo canshuurta kaliya ay ka qaado balse aan laga fakarin ganacsiga iyo dadka shacabka danahooda waxaana qaarkood codsadeen in dabagal lagu sameeyo cidii ka dambeysay shidaalkan xun isla markaasna maxkamad la soo taago waxa hadda ila taagan mid ka mid ah gaadiidleyda bal ii warano maxaa gaari kaga dhacay inuu gaari kool ay qabsatay kooladan wuxuu ka yimid shidaal khaldan oo magaalada ku jira waxaana shidaalka keenay qayb ka mid ah ganacsatada reer Puntland goormay marka ka qabsatay dhowr cashikoor bay qabsatay shidaal baan taa ku shubtay gaari iga bilaa shidaal buu ahaa gaari baa shidaal baa ku shubtay shidaalkii aan ku shubtay oo aan lacayti ka bixiyay wuxuu uga noqday shidaal koolala koolladana waxa keenay waxa weynaa waxa ganacsatada ayo lacag yar inay soo qaateen baa laga yaabaa shidaalka u saqaysanay dadku ku dhibaateenaya kama xagee ciladu ka jirtaa kaalimaha shidaalka ka jirtaa ma dadka keenay ka jirtaa xagee dhibtu marka asleedii way ka jirtaa dhibtu waxa ka jirtaa nimaan ganacsatada weeyo oo ka raadinaya in ay dadka ku dabandabeeyaan ku dhibaateeyaan si ay lacag badan u helaan shidaal raqiis oo waxa weeyaan lacag badan oo aan ku fadhin bay bulshada ugu keenayaan marka taas baa keenaysa hadda maxaa idinku gaadiidleyda maxaa idin talaa haddii arintan isaa dhacay maalinkii baabuurka xumaanayo maxaa marka go'aan ma gaartay anoo go'aan waa gaarnay dawladdana waxa looga baahan yahay wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda gaadiidka inay arintaas sharci ka soo saado arintaas arin qurux badan ma ahan ganacsiguna dee sharci buu leeyahay nidaam buu leeyahay anaga hadda waxa noo qorsheysan waxa weeye inaan arintaas ka soo horjeedno aan wax walba arintan uga hortagi karna uga hortagna haddii mudaharaad noqoto haday wargelin iyo tala soo jeedin noqoto dadii hadda la soo dhaafay waxa weeyaan oo shidaalka wasakhda uu yimi magaalada bay igu dhacday gaari baan soo kaxaystay gaarigii markii aan soo kaxaysto shidaalka ku shubtay anoo aan 5 daqiiqo waxaan ka badnayn ama aan gaarin aan wadan ba gaariga wuxuu igu bilaabay tartar iyo waxa weeyaan inuu fariisto iyo waxa weeyaan meelo ka mid ah gaariga batoma inay kharaabaan marka saas daraadeed ciladaasi waa cilad hadda shidaalkan Puntland la keenay oo wasakhda oo waxa weeyaan aan gaariga ku dhaqaaqayna ama gaariga ka halaysiinaya ba keenay sababtuna wax kale ma aha xil baan la iska saarin hadii xil la iska saarin laha Puntland waa maamul goboleed haday tahay quruxda iyo hanaanka iyo bilicdana waxa weeyaan iyo xamaaratada badan oo waxa weeyaan baabuurtaas soconaysa haday wada fariistaan meeshii xataa habki ganacsigu waa xumaanaya baabuur waaweyn oo waxa jirta ganacsiga yaala oo adeega baabuur waxa jirta dalleyda oo adeega baabuur waxa jirta faamiliga oo adeega kulli waxa weeyaan xaaladaas oo dhan waxay xanimaysaa bulshadii waxay caqabad ku noqonaysaa bulshadii waxay iska horkeenaysaa bulshadii iyo ganacsatadii ma garatay marka saas daraadeed waa inay xil iska saaraan dadka waajibka ku ah Puntland shidaalka la soo galinaya inay xil iska saado waa dawladda waxaan leeyahay shidaalkan wasakhda oo la keenayo waa shidaal ka soo qurmay wadan kale waa shidaal aan tayar ahayn oo meel in banaanka la iska mariyay saas daraadeed iyadoo lacag lagu doonayo baa bulsho deegaankood intii la keeno baa lagu khasaarinaya madaxa la isku gelinaya waxa weey waxan waa hanti gaarigu waa qof hantidi dad baa caruurtooda ku xamaasha dad baa waxa weeyaan magaaladooda ku mara dad baa shaqadooda ku aada intaas oo dhan way xanibaysa halkaasna inkaar baan ka ibaanaysa marka saas daraadeed shidaalka la keenayo wadanka gaar ahaan maamulka goboleedka Puntland waxaan leeyahay dawladdeedu xil ha iska saado hana la ganaaxo shidaalkii khaldan kontrool la leenaa magaalo walba kontrool bay leedahay kontroolkeeda hal fiiriyo gaarigu markuu soo galo shidaalka waa in la eega koola ma leeyahay wasakh ma leeyahay ma halaynaya intaas waxa weeyaan waa waajibaadka seedan karaahiyo way weeyey xaaladaasi waxa weeyaan ganaaxna waa in la saara wadanka ganaax baa la saqaada bulshada wixii wax weeyelaya ganaax baa laga qaada dawladdu waxa weeyaan xil iska saado arrinkaasna inay ka seexatay aan aaminsanahay laakiin wixii dhacay way dhaceen waxa weeyaan qadar bayna ahayd wixii intaan ka dambeeyana waxa weeyaan taxadarkeeda hal la muujiyo intaas aan leeyahay qaar ka mid ah meelaha baabuurta lagu sameeyo ayaa waxaad ku arkaysaa baabuur fara badan oo laga shubay shidaalka xumaaday kaas oo ku sababay inay fariistaan baabuurtii dadweynaha mid ka mid ah geershida ayaan joogaa waxay muuqataa baabuur aan kool ku dhigtay xabaga kuwaas oo la sheegayo in ay kool haysto mid ka mid ah geershiyasha balaaran gaarigan maxaa ka sameeyay saada bismillaahir rahmaanir rahiim gaarigan waxa ka sameeyay gaarigan petrol xabag la yeyay ku shubaya
batroolka xabagta loo waayahan imika muddo asbuuc ah in gobolka Puntland ee Nagaaland si aad iyo aad noogu haystay baabuurta aanu ka shaqeynay hadda waxa u badan baasiinka 24 saacadood hadda kiyu ku yimaadaba waashkadeenaya badi tangiga wiida intaas oo dhan ayaa la furaya ma garatay marka idinka hadan ma la oran karin waxa weyn idin noqotay shaqo idin noqotay oo shaqo ah heshiin ba may wallahi wala marka shaqo weyn noqotay laakiin sidee maxaa gaadiileed aanu isku mid baan nahay oo aan isku xidhanahay marka gaadiileed aad iyo aad dhibaato aad iyo aad ayuu ku hayaa baasinkani marka wallahi baasinkan aad buu dhibban yahay maalintii intee baabuur la idin keenay wallahi aad buu badayna aad buu badayna baabuurtan loo keenaa waxaan kuurkii aad ku yimaadaa buu waashkadeenaya baasinka baabuurtan marka naftada amsi wuu ku baasinka may baasinka ayuu badayna baasinka ayuu badayna oo marka kooladu ma wax ku dhigtaa kaliya baasinka amsi kulli way ka sameeyeen may baasinka kulli hadda baasinka ma hadda u badan kulli aad iyo aad hadda baasinka inta u badan waa baasinka oo hadda waxaan ugu la yaabnaa baabuurkan baasinkan waa baasin jidhi beer badaha gaariga taabanaya lix erbado ayuu jidhi taabanayaa ama afteer baabuurka baasinka intii ay ku xiran tahay jidhi beer badaha ayuu taabanayaa hadda wiida waxa yeeli maay matoorki kale waxa yeeli maay erbadii uu bujag istaajinayaa baasinka oo maan oranayaa baasin aad u dhib badan dadkii hore saa ma ahaan jirin markii la maqlo hadda koola gaari qabsatay dadku waxyaalo badan bay u kala fasirinayaan kooladu marka ma mid xabagta amal ba oo wax lagu dhigayso si kooladu si loo arkaan waxa koola tahay ma soo koolayna taa shidaalka gudihiisa baa laga dareemayaa shidaalka shidaal macnaha isku si isugu dhex jira oo wasakh iyo wax ku dhex jirto shidaal macnaha saal baxsan oo sanahay shidaalka wax ku dhex jiraan kooladu waa seelagsi ma aha tii kabaha lagu dhishin jiray ma waa koola macnaha shidaalka ka sameysan yahay shidaalkii kiimkadiisa ka sameysan saasa shudhi beer badisha dhidhi u taaban saar badan oo elektronik wuxuu gaarigu waa dabuq shaqeynaya waa sidaa salaam alaykum marka midanku haddana ma isleedin waxba laga qaban karaan wallahi de taas waxa u taalaa dad kale u taalaa anagu laakiin si hadda waa ka horbixinay anagu